عسوانا وحان لايا هدي هاد غلاس نما وبا هانتهاي هل كانوا قمان فراقي غيري قوب سيداتك عليها وسيرة حكومة كتراي إن الحلبالة دايدا عيدا لعيان إن وسيرة دايدا خورتايدا كوه راران وآد بالوغا حنحي وحان لقيه إنكو سادول دوليا كيف هذا كلاي أوي نغو سمي سمي war yaan loo hanjabin xildhibaanada yaan loo hanjabin codkii baad meel kala maris in inaan shalay yiri ninka la dooranayo waa in aan baashe kalmadaas sax ma yahay oo noodin aan la aqoonin waliba wax taariikh leeyahay iyo wuxuu taray iyo waxa uu qaban karo meel bay taala wala wado yahay wax nagu cusub ma aha iyagana marka billahi rahmaan rahiim marka ugu horeysa waxaan madashan uga hanbaleenayaa shirgudoonkii shalay halkan lagu doortay iyo dhamaan xildhibaanadii doortay iyo xildhibaankii tartamay ee maxamed qadar ee sida gobolnimada leh u hambaliyay waana abtiga u ahay maxamed mid baan leeyahay nin dhalinyaro ah oo darajada soo gaaray intaan soomaaliland siyaasadda ku jirin intuu tartamay oo gudoomiye baarlamaan u tartamay oo da'daada ah oo haddana 53 xildhibaan helay waa guul siyaasadeed oo aan nin da'daadii hore u gaaray halka wixii ka bilaabmata inaad isu dhigto halka ku hayso oo kor uga sii socotaan rajaynaynaa waxaad ka mid tahay hoggaamiyeyaasha dalka maanta la xusuusan doono laakiin inaad kontayn garayso oo aad goobteeda dhigto oo aad oday noqotaa lagaaga baahan yaabti waana qabaa inaad ka mid noqotay dadka siyaasadda Soomaaliland hadda ku suntan maadaama aad kursiga u tartantay oo aad derejo sare gaadhay waxaan kaloo isaga ku dhisa u hambalyeynayaa oo aan ka dhicin Cali Xaamud oo muddo hoggaaminayay tartanka qaybta markii dambana waayahay waqtigu intuu qiimeeyey halkaa ku joojiyey oo gartay meeshuu ku joojin lahaa kambeynka inay halkaa tahay iyadoo qudheedu waa aqoon dheeraada iyo wanaag iyo inuu ninku siyaasadda qiimeeyo ma ku guulaysan samse ku guulaysan inuu goobteeda istaago iyadoo qudheedu waa garasho iyo hoggaamin علي حامدنا آد باروغو هماليني وحن كلمات يركا أورانيا حل دبان عسوي وشالي دورة شدك بعد حضلي وكان لغاي لبادي قروب إدال كان أما لبادي كتر تمي إني كتر قلميين فكر الله سعانه وقالنا تهي in la sacaanood xoog lagu qabto oo lagu dagaalamo qolana tahay si nabada in dadka lagu soo celiyo xagga raggii u kaambayn garaynaya Yaasiin baan anigu ka mid ah kuma jirto fekerkayaga kaambayn meel ay sal iyo baar kaga leedahayna ma jirto in dadka Soomaaliland ee ku nool gobolka Sool xoog lagu qabto oo lagu dagaalamo oo aan waxba la weydiin waxaanu rabnaa aniga oo afayeenkii xukuumadda waxaan ku baaqay nabad in ka badan 7 jeer nabad xabad joojin madaxweynuhu wuxuu ku baaqay intaasoo jeer golaha wasiirada wuxuu ku baaqay intaasoo jeer gobolka Sool nabad ayaanu ku rabnaa in aan lagu wada hadlo oo la isugu yimaado oo laga wada hadlo wixii lagu kala duwan yahay meel ay noogu qoran tahay siduu casoowe u sheegay ma jirto casoowana waxaan leeyahay war haddii aad qarasnimada u baahan tahay goobteeda tag haddii aad qarasnimada u baahan tahay halkan ugama furaaqi yire goobteeda tag wasalaamu calaykum bismillaahi raxmaani raxiim
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. مدحوينا كحجينك قدومية قلها وكيل لها قدومية كحجين هذا خضر محمد وترتميه لبعض قلها ها وزير هذا حل دمان هذا مسؤولين تكلاء قرن كيها فرد ذا دمانتين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رونا هانتي مناسبة دي شري أو أحمد الليلة وكرينين وحن مركا وقوه رياها بلينا يا دامان لما يسيديتك حبنود إيقولها بارلمانك وحن هم بلينا يا خدر محمد حل دمانك أو ترتميه أها سيدة في عن ومحانكو دهدائي مركيبا صاحب كيسي قولها يكوذا ترسانايين أو ترتبايين مركبا محان كودا هدو هم بليايين فرنتي وحن ليلاوي كرينين إن قولها إن بارمان كوشاليت هاي موشيين مسؤوليات بسيل سياسات البحنمو إلالين شروع دا الدالك إيه قولها كوبادة شرعي سمينت الدالك أيهين ما دام مناسبة دا سيان ليلاوي كرينين أيان أنا جو سمي مانت حفلة دنينا إنه سوون ما عدنا ما مشكلة السواق وبعد خدر محمد بنسينا يا قدوم ياهم حان كده هذا قلها نوان هم بلينا يا وحن كلو عادو هم بلينا يا شو قدوم كي شليت قلها فندي سيدي مسؤولية دل هيد يد جنا شهر هيد أيه هو جامين ين محان كده هذا قلها مسؤولية ده قوله إنه ما أنت شليته وسميه وحن شعل هاي إنه هلك أكسي وغضنه وحن إنه كلو بحنا السياسة دقيب جيد بروح ويه إن أركتيك للدوان الله كلو لك على قبو سي مسؤولية دكوب ده أنت هاي ناي نمحان كود هذا أي مرة مرة وغدا فرنا ونا كفتنا أي نونا أوبر بارنا وينو سوبر بارنا ويكم وقتا مركا شليته barbaarintii dimuqraadiyadeena iyo mas'uuliyadeena salaanta golaha kam ayay imxaan ku dhaadayay ayay ka muuqatay nimankan la yiraahdo Mareykanka bacdama qoomiyad farabadan oo dunida ka qaxay ay midayeen ayaa waxa yiraahdaan inkasta oo kala duwanaansha aynu leenahay haddana waxaynu ku midaysanahay qadiyadeena iyo qaranimadeena وحيلات أرتين إنه كلا لا نهاي قرن نبدأ إنه كم إذا يصير نهاي شايت قرن نبدأ نبى موجسين آديات بوم مهسنتين خذر نوح حسين قربان ولا يهاي آديات بعضهم مهسنتين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم ورين مدحونات مدحون كبرين كتمريد السومن لان قدوميها عصوبة قلها وكيلة كتمريد السومن لان gudoomiye kuxiga koobaad iyo gudoomiye kuxiga labaad xilbanaanada golaha wakiilada dhamaantood golaha wasiirada barasaabka gobolka Sanaag ee jooga dhamaantii waxaan ku salaamayaa assalaamu alaykum raxmatullaahi wa barakaatuhu wore waxaan u hambalyeynayaa gudoomiyaha cusub mudane gudoomiye waxaan ku leeyahay hambalyo waxaan kaloo isna hambalyeynayaa قدومي محمد خضر مشرح محمد خضر ورعانتي ترتمي سلامك أنا سيفي عنه جوبني ملأه هم بيلي رعانتي دور الشدي شلي دعدي أنا يعني قا درين هان وحبي يجي رب الدشي وواحد سيري مركي على كل كل قولي استي رجي سوا دون كذي ماذا حال يسكر دون كذي يا واحد سيري واحد دي سيدم بلي سود دون كنا يوم حامد خور طول لسه شفيا أنا هو anigu halkan waxaan rabaa inaan si toos ah ugu hadlo gudoomiyaha cusub mudane gudoomiye maanta laga bilaabo gudoomiyahaygii baa tahay waxaan jeclahay wixii hadda ka dambeeya inaan si fiican kula shaqeeyo shalay waxaad ahayd aabbahay saaxiibkii laba jeer baan kaa beeray anigu adoo aabbahay saaxiibkii ah haddana siyaasaddu mararka qaar dee barashar baa iska jira waxyaabo badan baa mararka qaar xitaa hadduu walaalkaa yahay kaa leexinaysa إن شاء الله وحن شعلها هي
إن أنا هذا الكلام كهر هالي قليه وها إن إن أنا شلا يجري نكهل الدورنا يوين عم باشة كلمة داس الصح ما يهين ما كان مدرن قدوم يا ديك ثال نبو بينا نستعين على أمور الدنيا ودين ذحونك وحجينك قدوم ياها قلها وكيل هذا قدوم يك وحجين هذا حل دمان هذا قرنك قلها وزير هذا صحافة ده يدمان مرتشرف تكسو قيم كشهاد ياد بعد ما هسنتي runaantii de kulankani waa kulan uun aanu fahmay islaab xaarasho ee saaxiibadii golaha ee shalay toole gacantooda ku kala duwanaa ku kala aragti duwanaa oo maantoon halkan isugu yimaaday inay maantana inay laabtoodu isku furan tahay istusaan taa waa idin la qabnaa idin kula mid baan u nahay waana idin kala shaqayn doonaa arrimaha kulay toole anaga shalay toole فرحات بين واحد جودهان قرن كنا فرحات بين واحد جودون كعصب إلا دورتنا وأنا جيش على طلا همبلينا ما أنت نوا كل اللي نوا همبلينا إنا همبليو كل يا مدري إنا همبل قاعد إنا إنا نلش قينا إنا إلى هيدنك وحويان ما دامو تولد ديار ده نحل كان ما أنت فردي ذا وحن شعلان لها إنا وقف إذا استفر صدن shalay toole waa ka soo gudubnay doorashadeedii maanta laakiin inaynu arimino dalka oo wixii aynu arkayno inay dhibaatooyin inagu keenayaan ka tashano ayaa lagama maarmaan ah runahantii waxa dhagaheena ku soo dulduulaya jabhada kale oo inagu samaysmay jabhadahaasi waxay ka dhasheen waxa weeye taladoo la isku soo gaadhi waayay taladoo la kala maroorsaday taladoo aan sidan oo kale dhinacyada inta laga fadhiisto qof kastaaba aragtidiisa inta la weeleeyo marka dambana cid kastaaba dhinac kastaaba meeshuu ku qanacsan yahay runtii lagu qanciyo haddii laga leexinayo haddii kalena isagu uu magaranaysaa ee ay sheegay taladiisa la raaco marka waxaan soo jeedinaynaa kow horta taladii in miiska lagu soo celiyo oo aynu wada yeelanno dhammaanteenna u midaysnaano wada shaqaynta dalkana aynu qayb ka wada ahaano taas waa taladan soo jeedinayna maanta talada labaadan soo jeedinayna waxa weeye warde tartan baa dhacay golaha wakiilada tartanka dhacay qofku laba unbu ka soo jeedaa qof kastaaba laba dhinac unbu ka soo jeedaa ta dhinaca dhalay ee ree adeerka u ah iyo ree abtigiibaa qof walbaaba ka soo jeeda horta dee anigu waxaan isleeyahay maanta waxaad ka soo jeedaa gobolka sool dee gobolkaasi inaan ka soo jeedo ma cid baad dood ka qabtaa iyo sanaag marka haddaan ka soo jeedo xildhibaanadoodii aniga iyo abtigay way noo kala way labadeedaba way noo xaq sooreen laba iyo labaanay noo kala raaceen halkaa wixii uga sii wixii ka sii gudbaa waa in la baarakeeyo uune maaha in loo hanjabo xildhibaanadii anigay raacay taa horta waan ka digayaa hanjabaadi meeshaa ma taallo anigaba xagga kale waxaa maray axmed timo jilic oon isleeyahay malaha dad waa isugu xigtaan ayaa dhinaca kale maray marka dee mar hadduu xaggaa maray maanu ku dhibsan kumanaanu ceebsan isagana in lagu dhibsado maaha iyagana in lagu dhibsado maaha waxaa soo jeedinaynaa war yaan loo hanjabin xildhibaanada yaan loogu hanjabin codkiibaad meel kala marisay codkaasi meel xun muu tegine meeshaa iminkaba aanu ku hambalyaynayna ayuu tegaye sidaha loo fahmo haddii aad laydmo aad iyo aadna waa u mahadsantii asalaamu calaykum waraxmatullahi madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda soomaaliland golaha wasiirada xildhibaanada sharafta leh iyo bahda kale ka soo qayb gashayba dhammaantiinba salaanta islaamkaan ku salaamaya wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu qada sharafta ciddii samaysay ee guddoomiyaha golaha wakiilada iyo ku casuuntay shigudoonkayga iyo xildhibaanadaba aad baan ugu mahadcelinayaa wasiirka arrimaha gudaha oo casada qada sharafta sameeyey aad baan ugu mahadnaqayaa waxaa leeyahay wasiirada xukuumadda ku jiraay fagaarayaashan marka la joogo inay xildhibaanadeeda ay dhaleeceeyaan oo ay u jawaabaani oo wax laga wanaagsan yahay milgaha siyaasadda waxaan farayaa in laga reebo microphoneska jawaabka laysla soo boodayo
xurgufaha hoose waxaan leeyahay hoos u dhigta qaran baa laga shaqeynaya midnimo baa laga shaqeynaya yaanay noqon deel qaafiyada hoostu in fagaarayaasha lala yimaado weligay cidna fagaaro kuma weeraro laakiin annagu nin xildhibaan oo golaha ayaga wakiilada ka tirsan inay wasiiradayda horteeda ku weeraraan aad baan uga xunnahay aad iyo aad baan uga xunnahay golaha ayaga wakiilada waxaan si sharaf leh ula hadlayaa in wixii tartankii shalay dhammaaday oo halkaasi aynu rag saaxiibaa wada nahay oo walaalaha oo meel ku wadano oo qarankana taladiisii ay noo taalo sidaanu himiladiisa uga midho dhalin lahayn haddii ilaahay yidhaahdo ilaahayna inuu nagu ilhaamiyo talada toosan ayaan leeyahay wasalaamu calaykum bismillaahi raxmaani raxiim alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda somalilan dhammaan wasiirada iyo madaxda kale ee dowladda halka fadhida dhammaan xubnaha golaha wakiilada dhammaan marti sharafta kale ee halkan fadhida qof kastaa maqaamka uu leeyahay iyo mansabka uu joogo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan ku bilaabayaa inaan u mahadnaqo wasiirka arrimaha gudaha maxamed kaahin axmed oo xafladatan munaasibadatan hada sharafta ah inoo sameeyey oo nagu soo dhaweeyey munaasibadatan aad baan idin salaamayaa aad baan idinku mataqaanaa runtii idinku mahadnaqayaa inaad ka soo wada qayb qaadateen waxaan hadalkaygu waa koobaya rabaa inaan ku bilaabo inaan si gaara ugu mahadnaqo xubnaha golaha wakiilada 28-kii xubnood ee sida sharafta weyn leh ee hufan ee qiimaha leh ee ay ka muuqato degganaanshaha iyo wanaagga badan ee uu ka muuqdo iyo niyadsamidu shalaytu halkaa doorashadii ka dhacday ka qayb qaatay aada iyo aada baan idinku mahadnaqayaa waxaan idiin sheegayaa mudanayaal anigu sida aan qoraaladan ku soo diray inaan ku talagalsanahay inaan golaha u noqdo oday aabe oo kale isku daya inuu hogaamiyo golaha wixii xinif iyo ay reebtay maxaayto doorashadii ama siyaasaduba inagu reebtana inaynu meesha ka saaro oo aynu golaha ku hogaamino inuu danta qaranka ka shaqeeyo iyo wixii loogu talo sida loogu talo intaasu baan koobayaa maxaayto taa linta iyada ah waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa maxamed khadar oo ila tartamay oo si wanaagsan iyo hambaliyeeyey aada iyo aada baan ugu mahadnaqayaa sidaa la sheegayna waxaan u malaynayaa inay arrin weyn oo CV-gana u geli doonta maxamed oo in badan ku kordhin karta damaciisa siyaasadeed inay arrintaas u noqon doonto congratulation maxamed oo kugu gudaraysata garanayso mudanayaal ma jecli sidaa uu sheegay gudoomiye xigeenka labaad cali xaamud ma jecli sidaa uu sheegay in laysaga jajawaabo mikrofoonka iyo maxaayto warbaahinta laysaga jawaabo shalay aad baan uga helay sidii ay doorashadu u dhacday iyo sidii hambalyadu u dhacday iyo sidii hufnayd laakiin markii dambe xoogaa dhowr warbaahinta iyo maxaayto social mediah xoogaagii lasoo gelgeliyey dee waxaan isiri baraa bahashu waxay ku wanaagsanayd inay ku dhammaato kambeynkii baradu kambeynku xidhmay intaa ka daba timi meelo dhowr xildhiba ay meelaha ku qorqoreen waxaan isiri ma ahayn dee meesheediiye malaa halkaasay meeshu waxay ku wanaagsanaan lahayd inay sida ku joojiyaan xubnaha reer la asxaabo ee golaha ku jira ee hadhadlay waxba u jawaabi maayo annagu reer la asxaanood baanu nahay
نيو اللي بنا وعلي يا قانا نينا رهلا سحرون رهلا سحرون بلو باقي يضط كلامه نين رهلا سحرون بانه نين الله أقوى نيو اللي بقول التاريخ اللي هاي يوحو تري يوحو قلن خرو بقلب تعالى ولا يوحنا ثم هي أنا مركا أنا وياك واحد وأنا رهيل رهيل لكن مرة بيني سيدي يقتوابه سيدي واحد لين هنا نقتوابه لكن ده وانا اللي قانا وانا اللي قانا لو وحبتها سؤال يبين وياه وحنو جايين يدد كنا وذكرنا يعني بعض كلام وحن مرة بعد سكارة وما هذا قيا الحبنا قلها وكيل هذا وحن هذا ما هذا يا سكارة حياته محمد خضر وحالو ما حد نقيا وزير كارمها قدها وحفلة تنور سمية وحن سنا سكارة وما هذا قيا بدحوينا كحجينك جمهورة الصومالان لا بد حملوه ذي جوه هلي الشرق دون كنا أديار برضو ما حد نقيا يردمان أنت كلام مرتشرف تاع كسوق أي بشر أجي وح هبا يراته هرنا وهو قبل ساعة حنا ما لنا يا دتي هرنا كنا عينا وهو جديد أنت إيجا عضي سي وما لنا ما يوقف إيجا عركي أما أرحمه أما ديدمو أما فوجين منو تشنو أنا ما حس إنه كله إنه صام لي مركا ترنا ويكسي وين تابوا وين تاسينو قصي دوا عندنا وين مكان رضي قلها بخرجوا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. مدريال يمروين هذا الشرف طبعاً ما تركز كنت بدي قال الشرف قيمة عليه النوس مي وسيرك عارمها جدها محمد كاهن أحمد لا يعمل إنسان دريال لا يسكن دعير آد بارك الله فيك السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كتب شرف وين بيت ثاني يفرح وين شرف وين يفرح وين بيت هاي أنا كسر قاعد جرا قال شرف طلقو مع موسي قدوبيها رسم قرها وكيلها ياسين حيل فرطان ومرك هو رئيسك حنبالي هذا إذا نقود بنا يوم وقال لها حنبالي إلهي لك أبو أسترو كي هجان وراكسن قرها وكيلها ونقع الله كارده هاي عافنا كنا قد يوم قد عيرنا وحن لها سومال لها شلعي واحد هالشي أما واحد طورتي نكي وقوم ذكر سنة أما هو يعرف سنة إن حين دمانة يقولها وكيله وقرتين إن يبهو جاميو شرف ويبه هذا بارن دمانة وهم بلين يا دمان حين دمانة دا إن تي دورتين تا دورن با إن إيمان تاي دورتين وكل ما دي مجورتي ما رعي هاي إن قدومي على شو دورتين هذا بارن وهم بلين يا وحنا كون تردار يا إن إيمان تا وديك أسول ويان dan tii qaranka iyo xilkii qaranka saarnaa ee kitab gacanta soo saareena iyagoo iska dhaafay isku haysi saaxiibnimo xisbinimo qabiil inta aan meel iska dhigaya oo ku xisaabtamaya danta qarankan ee loo dhaariyay loo doortay in ay kula shaqeeyaan gudoomiyaha ayaan ku dardaaraya golaha wakiilada dhamaantood waxaan leeyahay shalay maalin aad iyo aad u qiyam badan oo taariikh la gashay oo mar labaad in gobolkii soo arun indaga guuno inaan oo salaamayna oo dhani waxaanu gacanta ku soo xajisnay gobolkeenii waxaan doonaa kala tabanay in gobolhii soo gacanta ku soo xajisnay ku guuleysanay taariikh ay ma soo maala sharafay waxaan rajaynayaa in ilaahay dawo ka dhigi doono inaad ku is qardoofa ku is qabtaa waxba loo kala duwan hada waxba la kala tabtaa laakiin halkay naga gaadhay maanta sool runtii ma wareegsanayn waa qadar ilaahay qadaray in magaalada qurux badnayd ee 16 sano soo dhisanay ay maanta dunto ama laga qaxo laga barakoo ninku faraxsan maanta ma jiro waxaan leeyahay dhammaantii horta inteena halkan joogta iyo intana maqlaysay reer Soomaalida ee hawshaasi kulli nin walba inta ka qaban karo ayuu ka qaban karayaa inuu diyaar garowno
أنا كوا شقينه سيد ولا له نا واحد تبتي أنا سؤل دوي لهي وأنا سؤل لهي هرموت كنا نقول نقضوا دوميها وراحوا كلا رسم ياسين حفرتهم دومي نقول نقضوا رادين تا نبضة يكسون وعرين تا غير كين غير صول إن كسون نقضان حالات دي هالك هروهن جتي ميسك وهالك كسون نقضان وحبطة قال تري مايو معلوم البرك بين غير دمانيا لبعض نبا وأكودي مي أو كادي مي إلى واحد رجيني أي بوجين برايس كم مريوم إلى واحد رجيني أي ومد رئيسه مالن قلوب ترى سوج مرس سان سكوزام بديو أنا كواش قاين وحي دم تطلع كا أنت واحد جالس كده قنوم اتكسر اللي جنبي ده كاش قايسه قارن كان دم تيسا نبى أنت كجها جادني أنا كاش قاين جالعي هربنا بعض ما عندنا قيام محمد كاهن ورتي ما ذا فرصتنا إن السيئة هناك سكون لبعضه هذه أدوال ما ستبالي رأي دوبيها رأى حمبالي حمبالي على أمر الله.